dadka reer Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa inay kaar ka qaataan waxaan leenahay kaar ka qaata qof walba oo muwaadin oo doonaya inuu codeeyo xuquuqdiisa oo aan kaarka hore u qaadan waxaan leenahay kaar ka qaado dhamaan muwaadiniinta saddexda gobol ku nool ee hore isu diiwaangeliyay waxaan ugu baaqaynaa in muddada 10 cisho ah ee commissionka uu qabtay inay ku qaataan kaararkoodii ay ku qaataan siyaasi xuquuqdooda وين مشرح مدح ويني حسب جماعة كاه وطني دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عروي وهرنيا قدومية حسب جاسي حرس علي حاج حسن يا مسؤولين سر سرا كتر سن حسب جاسي أيام ما أنت كرمير كمر جوبها كل دوانة كصعتة كار قيبين توي مجلة دهر جيسا جارهان ندق موين كإبراهيم كاتبور لحية لواتة كتشون يكوب يسودن كمي وجان كحسب جا وطني والله على دد وينها يا وجو باقي شعب كأنا قاتان كار كعد بحنتا ما أنت تاريخ تاي لبيت تون كبشيا چون وحی هرگیسا یه دمان سطح دگوبله هر میان سطح دگوبله دبها بسیم و قبل آمی کار قادشده کار کعب حیاش وای کو قادنه یه سطح دگوبل وحی نمان تو کس سگان نهای قبل کمروچیح عیسمت هرگیسا قابط نو قابطی شیخ بشیر کار کلاگ قادنه یه وحی سامر وفتیگو و جامینه یه مشرح مدحونا یه قدومی حسبگو یه مدحونا کوچن کو وحی سامر قابا کترسن عاصمت هرگیسه گارهان دکمه دیبراین کادبور یا دکمه دل حلات کچون کابتران نکس سگان نهایو دکمه دل حلات کچون استی دی گو تدوب گو و دک تدوب دکمه آکالود عاصمت دنوی هرسینی رونه هانتی سیدا مان تکرمر کلوگو سومرا یا معلوم ولی لوگو کلا بیحند دانا مجتمع عاصمت دنو حل نهای قات کارک و قف کستو با کارک اگه اد دانا گاب تیمر که هره ات اسکت دیوان گلیسی سان کارک اگه خسارن و آنو بایلهین halkan sida uu sheegay gudoomiyaha gobolku waxaanu maanta maraynay goobahi diiwaangelinta kaarka lagu qaybinayay si wacan bay runtii u socotaa commissionkana dadaalkooda iyo shaqadooda waa kuma hadlaynaa aan leenahay kasii kordhiyo wada dadka reer Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa inay kaarka qaataan waxaan leenahay kaarka qaata qof walba oo muwaadin oo doonaya inuu codeeyo xuquuqdiisa oo aan kaarka hore u qaadan waxaan leenahay kaarka qaado waxaan leenahay commissionkana wax kasta hawl fududeyna gaar ahaan meelaha ay ka jirto caqabado ka jiraan in loo fududeeyo wixii suurtagal ah aan sharciga waxyeelo ku ahayn baan u leenahay loo shaqeeyo hawl wadeenada runtii intan soo maray si aan bay u shaqeynayeen inta aanu sii mari doonayo inkastoo gobol kasta joogtana waxaanu leenahay dadka loo shaqeeyo loo adeego waan fariin guud u dirayaa saddexda gobol ay maanta ka bilaabantay qaybinta kaararka codbixinta oo gobolka Maroodi Jeex gobolka Togdheer iyo gobolka Sool dhamaan muwaadiniinta saddexda gobol ku nool ee hore isu diiwaangeliyay waxaan ugu baaqaynaa in muddada 10 cisho ah ee commissionka uu qabtay inay ku qaataan kaararkoodii ay ku qaataan siyaasi xuquuqdooda u waayin inay codeeyaan aad baan ugu adkaynaa muwaadiniinta waxaan u mahadnaqaynaa commissionka iyo dhalinyarada hablaha iyo wiilashaba leh ee ka shaqeynaya goobaha kaal qaybinta goobahaanu soo maray wax dhibaato ah nooma sheegin halwadeenadii commissionku si wanaagsan bay u socotay inta kalena waxaan rajaynayaa inay iyagu aanay dhibi ka jirin sida guddoomiyuhu sheegayna waxaanu commissionka ku adkaynaynaa in aad iyo aad hawsha loo fududeeyo gaar ahaan goobaha fogfog ee miyiga ah in aad iyo aad looga fududeeyo hawsha saacado dheeraada hadday u baahdaan loo shaqeeyo mar labaad waxaan ku sii adkaynayaa un walaal yar isdiiwaangeliya muwaadin kaarkaaga qaado qof waliba kaarkiisa ha qaato واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عزكش بس واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها